aad baan waxaan ugu faraxsanaa inaan kala soo qayb galo maanta xilitaankan. Saraakiisha tababaranaysay iyo shahaadasiinta abaalmarinta kuwii sida firfircoon shirkii guusha lahaa uga soo shaqeeyey, anigoo mahadda uu ilaah iska leeyahay shirkaasoo si inoogu dhammaaday si guulah ay ka soo baxeen waxyaaba maxay ahayd toy aada iyo aada loogu baahnaa si nabadgelyo ku dhammaaday. Aada mooddo in khayrbeelayaashu inay ugu talagaleen inay carqaladeeyaan oo aniga u tacsiinaya dhacdadii ka dhacday wadasaabkii gobernatoorihii guddoomihii gobolka Nugaal ay la haleeleen, waxaan moodayaa inay ugu talagaleen kolle shirkaas inay ku carqaladeeyaan. Laakiin kuwa daafacay ilaahay amarkii iyo kuwa halka fadhiyo daafacay iyo kuwa ka maqanba aad baan ugu mahadcelinaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horeysiinayaa, waxaynu ka ducaysanaynaa xanuunkan waa annagana hadda maanta waa anaga sidii dhakhaatiirtaan ku arki jiray, waxaan afka la duubanayo ma wada dhakhaatiir bay noqona waa inaga afka duubanayna inaynu waa dagaal kale qudhiiso oo weliba aan maxay ahaytoy daafac lahayn oo aan aragti lahayn ciidamada iyo saraakiisha iyo saxaafadda iyo intay dhegaysanaysaba. Waxaan kula dardaarmayaa in aynu iska ilaalino, ilaah baa ina ilaalin kara, inaynu raacno wacyigelinta iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo guddiyaasha ku shaqale. Waad aragteen waxaan meelahaasaan dhegaystaa nimanka la yidhaaho Sudan iyo dalalka dibadda, Sudan iyo Talyaaniga iyo dadyow noocaas ayaan raacin talooyinkii. Waxa ay kala kulmeen waa dhegaystaa marmaranaya, waa iyaga ugu Spain Maraykanka iyo waxa Shiinaha waa dowladda xilxidhan waa kontaroleen, laakiin kuwan kale waa iska xoogaya dimuqraadiyeen iyo ikhtiyaar baanu leenahay annaga waxyaaba ay ku shaqeeyaan. Waxay la kulmeen waad garan kartaan kaa isaga waa dadaalaysaan, dowladdu waa dadaasho, markii hore tallaabooyin baa la qaaday, meel walba waa la xidhay, karantiin baa la sameeyey, madaxweynaha dabcan ka hadlay oo sida qorshuhu yahay inuu ka hadlo bishiiba isniinta ugu horeysa, shalayna ka hadlay oo si fiican ugu warbixiyey. Hay-adaha ku shaqada lena iyo daily maalinlebay uga warbixiyaan uga wacyigeliyaan kolis waa u mahadcelinaya iyo hay-adahaas ku shaqada leho wacyigelinta telefoonada iyo ay ku sameeyeen. Intaa markaan gudbo haddaan usoo noqdo tababarka kan maanta aynu soo xidhayno, mid loo baahnaaba runtii jananka iyo saraakiisha iyo wasaaradda amniga iyo dowladda hindistay aada iyo aada baan maxaytay ay u tahay wax loo baahnaa. Waxaa kale loo baahnaa oo aan runtii aan halkakan wuxuu soo bandhigay waa arrin aada iyo aada aynu ugu baahnayn weeye. Waxaan u mahadcelinayaa oo aan hadda aan la ii sheegin waxaan soo xidhnay qardho xorgoble, waxaan ugu soo xidhnay ciidamo lagu tababarayey, waxa ay ahaayeen tiradoodu 600 iyo wax lamid ah, waxaa ka soo xafaaroobay 300 iyo wax ku dhow
wixii kale waa marka waxaan aad ugu faraxsanahay la iima sheegin wax daatay oo maxay tii la qabsan waayo dhacay marka waa rag wada maxay berfelin ka hadhay bay u eg yihiin waxaan ka codsanaynaa aan ku buurinaa waxa ay soo barteen waa waxyaabaha kuwa tababarka ay qaadanayay halkaa laga soo bandhigay waa waxyaabaha baahida ugu weynaynu qabno wey waxyaabaha dadkeenna iyo soomaaliya guud ahaanba gaar ahaan innaga boosaaso iyo aynu ku maqalno in laga hortago waxa aad barateen ina looga faa'iideeyo jaranka iyo saraakiishana waxaan u sheegayaa maadaama aan u baahannahay dagaalkiina aanu dhammaan aynu dhexda kaga jirro si aynu uga faraxalanno waa in saraakiishtan ama ardaydatan inaguma fillayntani intan in ka badan waa inaynu wadnaa oo meel walba aynu iskaga fillaanaa oo magaalo walba iyo ay inoo joogaan dad aqoon taalihi oo la dagaalami karaa nimankaas imaanlabayaasha ah aada iyo aada baan idinku mahadcelinayaa shirkii tababarkeeniina waxaan ku dhawaaqayaa inuu inoo xidhan yahay oo inoo soo xidhmay hadda wixii laga bilaabana ay shaqadooda ardaydaasi ay noqon doonaan titlekoodii saraakiil iyo dabley iyo saraakiil xigeen iyo waxay ahaayeen oo ku shaqaynaya hawsha iyada loo tababaray ay ku dhaqaaqi doonaan maanta laga bilaabo aada iyo aad baad mahadsiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu